dhammaanteen intii daawatay naxariis ayaa u gashay ilmahan yar sidaa loo galay aadna waa looga xumaaday waxayna ka mid yihiin boqolaal xaaladood oo noocan oo kalea o aan waxba galabsan oo la dhibayo qoyskani runtii waxaubaha yii garab istaagayoubaahanyihiin in la garabistaago hooyadan si ay ilmahan yar u koriso biidn illahi ilkariim iyo caruurta kaleba sidaa awgeed haddaanu nahay ololaha kaalmee kuwan maanta lacag ayaanu gudoonsiinaynaa lacag kun iyo shan boqol oo dolara oo aanu uga dhigayno raasamaal ay ku shaqaystaan lacagtan xagay nooga timi yaasoo diray lacagtan asalkeedu wuxuu ahaa saddex kun oo dolar kuniyo hnbooiyaglasiina kuniyata bool ee kalena waxaanu siinaa xusein oo lagu naanayso abes oo ah maxbuus ku xidhan xabsiyada ama xabsiga dhexe ee laascaanood ninkaas oo yani shil ku yimi oo mag loo haysto oo caruur yaryarna ka yimi saddex sannadood halkaa ku xidhnaa horenaaanu xaaladiisa kusoo bandhignay laascaanood ololaha kaalmee kuwan markaa yoanu kalagudoonsii labada xaaladood saddexdaa kuni xagakatimiwaa katimi waad sadeda kuni waxaana soo gaadhsiiyey wasiirkii hore ee madaxtooyada soomaaliya mahad salaad ahna hadda xildhibaan ka tirsan golaha shacabka soomaaliya waxaanu saddexdaa kun ugu talagalay in lagu soo ambabixiyo qoyskii ama mid ka mida labadii xaaladood ee kufsiga degaanka galdogo gaalkao in lagusoo ambabixiyo oo la keeno muqdisho oodoladii dhexe markaas ay garab istaagto oo cisbitaal gudahayo mid dabadeedba hadii loo baahdo ay mka hawlgasho balse dawladda puntland ayaa balan qaaday inay qoyskan garab istaagi doonto oo kaga filaatay oo ka furatay markaa dowladda dhexe oo u muujisay garab istaag waanu umahad celinna runtii dowladda puntland labadii qoysina waxaanaloo sheegay inay kusugan yihiin magaalada garowe sababtoo ah maadaama ujeedka lacagtaasi uahaa in qoyska lagu soo ababixiyo balse dowladda puntland ay balanqaaday inay iyadu ku filan tahay oo aanay cid kale u bahnayn waxaanu anakuna garanay inaanu meelo kale oo looga baahi badan yahay inaanu siino marka labada xaaladoodaya araga iaukalaqaybo siioaliba waxa aanu kala tashanay xiligaas arinkaassoo kordhaywakala a wasiirkii hore omarka aawasiir waxaanu ku maamuno bal inaanu lacagta dad kalo ubaahan gaasiino waxau wasiirku marka iyo ilaayo hadda taaganyahay meel kasta oo aad idinku u garataan waaad ku bixin kartaa mhad antaaaagta gudoosi khadr axmed cabdi aa taariku waa bishii sideedaad deedii ada u iyowaaa kusuganahay magaalada bro horaanta gurigooda ayaaku suganahay wiilkan yar iyo duruufihii iy aalkiisa iyo sidu ku yim guriganaaanaii kusoo bandhignay barnaamjkii ahaa maxay galabsadeen lacagtii saddexda kun ahaa ee wasiirkuna soo gaasiiye waa taas kun io shan boqol waaanu siinana qoyska si ay ugu shaqaystaan oo ilmahan yare garanwaaga lagu tuuray garanwaaga odxaanteleh isagooa waba galabsan si ay qoyskan dan yarta ah ay raasamaal uga dhigtaan oo ay wax ka ganacsadaan wax u soo saara waxaanu guddoosiinanaa laag kunyo an boqodola oabadaao

ama waxaa weey annakaa muaa tegi doona marba sida noqoto abees aya m lacagtale inshala sida ugu dhaqsaa badan ayaan laagta iyadana u werajina lakin waxaa siinayaa bel erey baan siinayaa muhaye hooyada erey siinaya insha allah si ay u uga hadasho arinkan iyo dareenkeeda o iyo lacagtan inay guddoonta ha tidadmaim bimilahi ramaanraim alkan walaalkay cabdimaalig samafale

yn mnaaskeedi bu nugaya oo caana ka helayaa waana ilaha mahadi saaaana ku jecelyiiin qoyskan dayartaah ar usoo kordha ayda war usoo ordhawa barauoo ordha w bilogi barakda u leeyahay ilmaha yar ilah waaan ka baryaa inuu ka dhigo mubaarakan inta uunoolaa naehkiisa bidn ilahi kriim waxaan halkan baaq uga diraynaa yani hooyadii yani mu ilmaha yar dhashay haddii ay barnaamijka yaga daawato ha la soo xidhiidho waxaalaga yaabaa inaana iyaduba ahayn tii soo tuurtay waxaa laga yaabaa inuu ehelkeeda uu ahaa bal annaka ilmihii yaraa mu og meeshuu jooge bal hanala soo xidhiidhya markaas ayaan ogaan doonaa waxa mua dhacay iyo sida ay wax u dhaceen baidnlahikrm intaas ayaan muaye يعني كسو جب يعني انا كسو قبا قبينا انا وحا ادي لسو ياني قواها عبد الملك شيخ مسول دون مقالة انا وح كلا قادر يا عبد قادر عثمان دب ديو دي سعيد محمد عبدي تاني انت نكوكل مدونا فرحات كلا وانا قوي دي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته